بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد مدحوينها جمهورية الصومالية قدوميها بارلمانكا قدوميها أغلق سرع رئيس وزارها رئيس وزارة كحيانكا مدحوينها شمام القبل أجدا مدحويني هورا قدومياشي هورا رئيس وزارياشي هورا كلها بارلمانكا golaha wasiirada bahda saxaafada culimada diinka haweenka dhalinyarada saraakiisha ciidamada ee ciidamada dhamaan ka soo qayb galayaasha waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iskama iloobin safiirada u fadhiya dalalka daneeya soomaaliya sida UN-ka iyo dowladaha kale runtii maanta waa fursad aad iyo aad u wanaagsan aan nafteena iyo dadka soomaaliyeed iyo dadka jecel dadka soomaaliyeed baan ugu hambalyeynayno guusha la gaaray waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo anoo ku hadlaya magaca amidooga murashaxiinta ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedeed ee dadaalkii ballaaray ay ka geysteen in lasoo gabagabeeyo wadahadalka ku aadan doorashooyinka sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha inuu ra-iisul wasaaraha u ogolaaday inuu shaqadan hoggaamiyo asaguna waa ku mahadsan yahay intaas markii aan ka gudbo geeddi socodka dowlad dhismadu horteennana waa jiray haddana waa socdaa horena waa u jiri doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala marka waxaa wax weyn ah si kastoo loo kala aragti duwanaa iyo khilaafku meel kasta oo uu gaaray maanta halkan inaan ku heshiinay ama madaxdii wadahadalka ku jirta ay heshiis ka gaareen marka anoo ku hadlaaya magaca madowga murashaxiinta waa soo dhaweynaynaa sida walaalkay madaxweyne xasan uu sheegay annaga mar walba talo iyo soo dhaweyn ayuu ahaa doorkeennu ujeeddada ugu weynna waxay ahaydaa dalkan inay ka dhacdo doorasho xura oo xalaala oo natiijadeeda la wada ixtiraamo waa ognahay soomaaliya waqti adag ay soo martay intii murankaanu socday waxaa jiray cabsi fara badan walwal fara badan oo dadka mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo dadka jecel soomaalidaba ay qabeen laakiin falilaahi alxamdu waxaan aaminsanaa maanta inuu soo gebagaboobay taas waa taariikh aad iyo aad u wanaagsan muujinaysa dadka soomaaliyeed marka ay wada fadhiistaan inay mashaakilkooda xalli karaan waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka muhiimka oo ah inaan dhidibada u aasno nidaam dimuqraadi ah xur ah xalaala dadka soomaaliyeed ay ku wada jiri karaan dowladnimadu ay ku hore ugu socon karto oo ah waxa lagu heshiiyey inaan la garab marin marka waxaan rajaynayaa wixii la soo maray dhammaantooda inay noo noqdaan maxaan ku yidhahdaa waxaan wax ku qaadanno oo cid dambo mas-uula ama cid dambo caadi aysan garab marin heshiiska la gaaray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaan rajaynaynaa inay fuliyaan wixii ay ku heshiiyeen una fuliyaan sida ugu wanaagsan oo keeni karta kalsooni dadka soomaaliyeed iyo dadka taageera soomaalida intaba intaas markaan ka gudbo dhammaanteen waa mas-uuliyadna saaran qarankaanu inuu u socdo horay horena uguma soco karo haddii doorashadiisa ay mugdi galo marka waxa ugu muhiimsan inay noqoto doorashadii doorasho xor oo xalaala daah furan dadka soomaaliyeedna ay ku qanci karaan inay noqoto intaas markii aan ka gudbo heshiiska la gaaray mararka qaar waa nala xantaa waxaa la yidhaha heshiis gaaridu waa idin fududdahay laakiin fulintu waa idinku adag tahay waxaan rajaynaa inaan ka soo gudubno marxaladaas jiijiib fara badan kadib maanta aan u diyaarsannahay inaan fulinno hareeraha ka wada istaagno doorashada inay dhacdo deegaanada soomaalida oo kala duwan oo doorashooyinku ay ka dhacayso waxaan rabnaa inaan ka codsanno inay soo doortaan dad matheli kara dowladnimada macno u samaynaya qaran dhisidda fahamsan inay soo xulaan insha allahu tabaaraka wa tacaala hawsha noo taalla aad ay u weyn tahay laakiin munaasabaddan waxaan u malaynaa inay munaasabtaa in la sheego horena looga dhawaajiyey waxa laysku hayay siyaasaday ahaayeen colaad gaarahoo shakhsiya ma jirin colaad qabiil ma jirin colaad degaan ma jirin
aragti siyaasadeed la isku hayay maadaama la soo dhaweeyay hadda in la iswada cafiyo caloosha la wada furo doorashada iyadoo dhinacyada aan la fiirinayn la wada galo insha allahu tabaaraka wa tacaala anoo magaca murashaxiinta ku hadlaya marka annaga dhinaceenna waxaan soo jeedinaynaa cafi iyo masaamax wixii aan sheegaynay waa mahadsantihiin aragti siyaasadeed ay ahaayeen wax kale ma ahayn intaas markaan ka gudbo halka qodoba ugu dambeeya shacabka soomaaliyeed inaan ka raali geliyo isjiijiidka iyo jahawareerkii soo maray meesha hadda ulegdan ka jiro siyaasadu ka jirto sidii wax la filaayay ma noqon karaan laakiin waxaa ilaahay mahadiisa in la heshiiyey waa jeclaan heshiiska inuu soo horumaro laakiin haddana waxaan leenahay in la heshiiyaa muhiim ah marka waa idinka raali gelinaa adinkana waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu